arriga kale aan idiin sheegayaa reer gabiley waa la nin baa ina qiimeeyay wuxuu yidhi reer gabiley waxba ha isku daalin nin cirow hadda hadalka aad u dhageysta cirow wuxuu yidhi gabiley waxba ha isku daalin sababtoo ah gabiley anaa aqaan lacag baa la hor lulaa lama siiyo waana la hor lulaa ayda maxaynu odhan jirnay balaqo soo maynaan odhan jirin qiimaynta haweenka kuma sheegaya dhallinyaro ay qaadka laynu hor lulaayo waa inaad aydii xasuusataan ma ismaqlaynaa waxa weeye il qaad kolley cod ma siinaysaanoo waan ogahay laakiin ururka qaad loo soo ururayo waa inaynu ka soonaa magaaladii ha soo gelin oo odhan mayno laakiin hadday soo galaan waa il qaad laynu hor lulo waa inaynu maalintaa ka soonaa amada kulmiyaba la soo hadla annagaa idiin soo diriye laakiin aan qaad laydinku wicin asalaamu calaykum waraxmatullah